السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقاً كسر دوادا اختيارتا مقعيقا هاتنا وان حسوسيني وان كسو علندونا وعبد الرحمن عمر كاهين وحان كسو هادلي مقالة أوتاوا ودكان كندا. برنامجكي أيان هادو كبلابيا waxaan ugu talagalay maanta inaan ila sheergareeyo aan la qaybtamo wax yar oo ku saabsan muxuu ahaa qoyska amba reerka ayaan rabay inaan ila sheergareeyo marka waxaan ku ilaa muddo shamir laakiin kolba in baan ku soo noqon doonaa laakiin imiga waa in yar oo imiga hordhaca laakiin waan si kolba in baan si balaarin doonaa marka haddii wax su'aal baad qabtaan amba wax gaar ah aad rabtaan in muxuu ahaa waxa la soo xiriiri doontaan website-ka kulan.com ayaad commentaire-kiisa soo dhiban doontaan maanta alxamdulillah ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa in noo fududeeyay in barnaamij walaalaha in muddo aan rabay aan la sheergareeyo oo ku saabsan muxuu ahaa arrinta qoyska marka laga hadlo waxaa la oran karaa haddii si gaar ahaan loo darso muxuu ahaa day noqoto dadka ku takhasusay cilmi ahaan qoyska hadday noqoto dad muxuu ahaa filosofad ahaan u eega amba u eega social ahaan amba psychology ahaan u eega waxaad moodaa in mar walba dadka badankoogu ay arrinbaa hadda jeer dadka hor timaada oo ah muhiimadda ay leedahay qoysku waqtiga maanta aan ku noolnahay waddankan aan ku noolnahayna dad badan bay taabatay oona arkaya muhiimka leedahay hadday yihiin gaalo iyo hadday yihiin muslimiin waddankan waqtigii la yimid 1900 iyo muxuu ahaa 90kii Soomaalida badankoodu markay yimaadeen iyo muslimiintuba marka la eego reeraha kala tegaya amba isfuraya statistic ahaan marka la eego aad bay u yaraayeen laakiinse maanta marka la eego reeraha muslimiinta dadka kala tegaya number ahaan intee yihiin waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 30% reerkii ku dhisma halkan boqolkii reerood ee halkan isku guursada amba wala yimaada 30 ayaa ku sugan inay kala tagaan waa reerkaasi halka ku dumo ninkii naagtiis qabinay kala tagaan dawlad isku leeyihiin hadii kala taasi waxay la mid yihiin dadka kale ee aan muslimiin aan ahayn marka 15 sanadood markii xakan joognay ayay dadkii ugu horeeyay arkeen Soomaalida aad bay u taabatay reer badan oo muxuu ahaa kala tegay oo isqaba halkan mid dad wadaada ayaa markaasi arrinta ka hadlayay inta badan dhinac waxay kaga hadlayeen diin ahaan ayagoona markaa aqoon aan u lahayn social ahaan amba psychology ahaan waxaanay ka hadlayaan ayagoo si qiireysan ugu noqonaya diintii iyo sunnihii nebiga ayay markaas Soomaalida xakan ku nooleed ay ku oranayeen muxuu ahaa haddii ay islaamtaada madaxa ku taagto sidaan ku maqlay in Soomaaliya ka jeedinayay khudbad halkan laga joogay 15 sanadood 13 sanadood in ku dhow masaajid wuxuu yiri haddii islaamtaadu ay kugu boqdo waxaad moodaa dadkii halkan waxaan u nimay marto oranayaa odaygu wuxuu ku bilaabaya oday aan garanayo weeyaan aadna u ixtiraamo laakiin se maalinta khudbadaan dhageysanayay wuxuu soo qaatay qoyska wuxuu qoyskii Soomaalida iyo muslimiinta waxaad moodaa inay khatar ku sugan yihiin maanta waa run laakiin se wuxuu waxaan u nimanay mujtamac iyagu baaba'sanba oo lagu tilmaami karo ay oo kale marka sidoodii yaanu noqon waa inaan dhaqankiin wanaagsan islaamnimada haysanaa marka haddii islaamtaada ku buuqdo buu yiri mid labaad guurso ilaahay uu ku baneeyay muslim tahay mid saddexaadna guurso buu yiri mid afraadna ku guursaday waliba ay joogsan weydo marka waxaan u arkay arrintaas inay arrin khatar ay tahay oo ninkaasi loo gooyo ummadda muslimiinta uu wado ayna ahayn waxba yaraatay ku dhisan cilmi diinna aan ku dhisnayn marka waxaan arrintan qaadan doonaa in aan ka hadlo xitaa diin ahaan waxay tahay iyo psychology ahaan waxay tahay waxaan ka hadlayo diin ahaan marka la eego inagu waxa had iyo jeer inoo ah model dadka muslimiinta waa nabiga calayhi salaam dhaqankiisii sidoo qoyskiisa ku ahaa haddii aan eegno psychology ahaanna maanta waa la garanayaa hadalada qaarkood iyo dhibaatada qaarkood
waxyaabooyinka ugu wacan marka waxaan ka hadli doonaa horta marka ugu horeysa halka nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu na tusay sida reerka loogu adeego sidoo reerkiisa ugu dhawaa haday noqoto jacayl inuu tuso inuu jecel yahay iyo haday noqoto adeeg inuu nabigu reerkiisa u adeegi jiray uu hadda jeerna inta badan uu la joogi jiray reerkiisa markuu u baxo hawl mooyaane marka dambe inuu gurigiisa joogo maalin waxa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa soo casuumadeeyay Iiraaniya inuu haaban filaya oo saxaabta kamid ah wuxuu nabigu kaalay buu ku yiri waan ku casuumadeeyay nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam aasha niyad casuumadeysay maye buu yiri haddaba kuma raacay iska tag marka hore ku soo noqday sidiis la badana ku yiri waan ku casuumadeeyay kaalay maye buu haddana yiri markuu jawaabtii haddana uu ka helay oo aasha mad casuumadeysay maya oo haddana ku yiri nabigu hadda uu diiday markii saddexaad ayuu muxuu ahaa aqbalay markii uu labadooda soo casuumaday yani waxaad ka arkaysaa waxa la yiraahdo solidarity-ga ninka iyo naagtiisa ka dhaxeeya marka la eego diin ahaan marka sida aayadda quraanku inoo sheegayso ninku wuxuu iyo naagtu wuxuu yahay dharka xiran tahay oo kale naagtu ninkiisa waxa uu tahay dharka xiran tahay dhar marka la leeyahay waxa weeyaan in labada qof isgargaaraan marka taas lagu noqdo markii ugu horeysay nabigu message-ka uu helay uu buurta malak jibriil ku yimid kadib markuu ka imanayo buurta nabi calayhi salaam isagoo qarqaraya oo dhid badan ka yimid ayuu imanayaa muxuu ahaa khadiija isagoo waaliba ku dhow oo dhid badan idad buu kornaya markaas waa tadeg hubin doonta ee soo dhaweyn doonta marka nabigu khalkhashan ayay u dejin doontaa nabigu le malaha ma shaydaan baa la hadlo waxa ku dhacay ayay kalsoonidiisii iyo ay u keeni kartaa ay leedahay adigu ma tiid qof shaydaanku ku soo dhawaado waligaa ma waxayd qof wanaag ka shaqeynay adigu ma tiid qof ku shaydaanku soo dhawaanay marka waxaan ka wadaa ninku markuu dhibaataysan yahay maankii miirkiisu markay limitki waxaan karayay ay dhaafto sida nabiga ku gaadho kale waxa buuxisa oo muxuu ahaa hay'adta islaantiisa sida nin soo sheegay marka ay la jirtay nabiga calayhi salaam asxaabtii uu ku yiri muxuu xashka markay ku sii socdeen timaha xashka markii loo diiday laga soo celinayay timaha xiirta buu kornaya asxaabtii way diidayaan marka dumarkiisa mid kamida marka ayuu u tagayaa ayaa kornaysa muxuu ahaa nabiga calayhi salaam adigu timaha xiir markaad xiirtid bay iyaguna xiiri doonaan nabigu wuu soo bixi doonaa isagoo timaha xiiran asxaabtiina markaa bay xiirtay taasi waxayna tusaysaa talada inuu nabigu ka qaadan jiray marka ay u baahdo muxuu ahaa xaaskiisa una quursan karin marka yacnihii isku dhowaan jacayl iyo wadajir ayuu nabiguna tusay hadda migantahay ku soo koobi doona ima dhimashadiisi wuxuu ku dhintay sarartii islaantiisa ya cadaygii ku cadeeyay wuxuu la sheergareeyay muxuu xitaa